alsalaamu alaikum araxmatullahi wabarakatu ohooda daawadaa melkaisaad kusuatiin waxaan jecelaya inaan ka hadlo arrin aad iy aad u muhiima arrintaasi waxay la xidhiidhnaa dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya shirkadda telesco za iyo well rimi shirkadda well rimit waxaan daawaday garnaqsigi ismaciil axmed ba odayaasha weel rimit wuxuu soo bandhigay siduu xidhiidhkaas ugu dhexeyey xili xidhiidku inuu soo bilowda labada kun iyo toankii xidhiidhkoodu siduu doonaha ku bilowdo waa xidhiir iyaga dhex maray waana dana ganacsi oo iyaga dhex maray anigu labada shirkadoodba waxaanu noqoday macmiil waddankii markaan jooge saadka macmiil banu ahaa markasaatka ciddii doonta ha maamush lakin waa adeeg somaliland ka shaqeeya waana dee adeeg shirkadda somaliland ay leedahy ay gacanta ku hayso marka talyaani baa maamuli kara ingiriis baa maamuli karaa lakin adeeg wuxuu ka dhex shaqeeya waa somalilan marka axmed hal qodob oo ku raacsana qodobino o kaga soo hor jeedaa qodobkan ku racsana waxa weeyaan free marketku inuu suurta geliyo suuqa xorta inuu suurta geliyo qof kasta oo damac ganacsila inuu shaqaysan karo waa inay xeerarka iyo shuruucda waddanku ay u damaanaad qaadaan qofku ganacsiga uu samaynayo inuu shaqaysan karo suuqii aanay cid u xidhnayn waana taasi wa waxawyan waa marka axmed axmed n ismaaciil waxa weyan isaga iyo ganacsatadada waaweynee kele somaalilan ka dhex shaqeeya in badan oo ka mida waxay saamayn ku yeesheen sharciga a mararka qaar sida loo kala tun weyn yahay ee loo kala dhaqaalo weyn yahay baa sharciga saamayn logu yeeshaa lakiin imaka kolba wax yardnimoodeen la soo qabanayo gudoomiyii hore bankigi somalilan cali bakdadi wuxuu gacan ku qabtay ganacsiga lacagta moobilada ama waxaan loo yaqaano money lacagtan ku dexe shaqaysann mobilada iyo bangigu inuu gacanta ku dhigo qaabkau shaqaynayso sarakifasar loo aag a maaawoodoaeed mara shirkadu dowladdu inay suuqa si guud gacantaa lakin ana suuqa <laughs> cidda doonta siladoonaan laga yea taswawaadoodu ku six aa asayeshe wuxu ku kalday inu idhaahdo shirkaddaa ka guura oo shirkad kale u <us> guura <laughs> <laughs> an muddo dhow sana waa macmil ka ahaa waxan macmil ka ahaa shirkadda wel ridid olaagku diraymarawdanaudirao mamil joota ah ban ah bardhawdatibixanibaadu laagtau dira marmudd bixddooaad logu bahna adalamrmardawa bada maraanugu axmed axaan kasugaye de inaanu oran dadka wadanki jooga hirkadakaguura qoaga xorah ama haka guura amayaanu kaguurin ama ha hayso amayaanu haysan oagaora ama ama idda habaha isticmaalo ama shirkadaha kale adeegay soo kordhiyen ha isticmaalo qofka isagaa xor ah anigu axmed anugu ismaciil axmed waxaan ka rabay bishan soo socota miyaan lacag ku diri karaa adeeg waxaan ahay macmiil joogtabana ma isticmaalo ynaynin adeegkaleoo lacag lagaga dira dabadaha werrimid baan isticmaalay oo aan runtii ku qancay marka ilaa hadda go'aankumaan gaadin inaan ka guuro shirkad kelenama anaa xalaa xor ah marka waxaan ka rabay axmed inaanu dadka dadka waddankii iyagu mesha u guurayn iyaga yaqaana wadanki lakin annaga maxaad axmedo no ismaaciil amedoo w ismaailo maxaa noogu talagasha bishan soo socota shirkaddii miyalaisticmaalaya noomaad shegin dadki wadankauma tiri guure annagu maxaanu yeelayna annaguna miyaanu guurnaa maxaanu sugnaa wer baanu kaa sugaynay lakiin maanaan da sugayn inaad ma garanaysa inaad gar noqoto xaq baadu leedahay wixii gef lagugu leeyahay waad sheegtay in dee cmmison adanlaag badanlaguweydi commission kor loo qaaday wixiad kala qaadanaysen markaad isticmaalasaaeadeeggaza aeegaanadeirkaddaa iskale elsom annaga macaamiishaadii baanu nahayee maxaad noogu tala gashay waxaan doonaa wydiinta in la gaarsiiyo ismaiil amed dadkii bishan soo socota adeegimaala isticmaalayaa meel miyaad u diyaarisay anagu ama saad isticmaal ama i dahab isticmaal ama adeegkala isticmaala waxaanu kaa rabnaa bishan miyaan isu kaa hadlaynaa ise anagnanguurs waddanka ad u tiri dadka guura eanagna adanu ku sugaynaaye miyaanu guurnaa isewiaasi jawaab badnoo haysa wanku sunaa aa ecel odaga inaan gaarsiyoanigu axaruntuarkaa xalku inuu ka jiro

fikirka aad iya aad ban uga soo horjeedaa waxana waa dan masaalix baa laysku hayaa waana suuq dowladduna waxay ahayd inay dadka iyo ganacsatada udhaxayso waxa la yidhahdo public private bartenarship bbbb waxay suurto gelisaa dowladdu inay gacanta kula jirto meelaha muhiimka ah ee dadka saamaynta kuleh inay doladdu ku yeeato marka waxayna dowlada ku yeelanays ado qof malaha lakin doladda doladda waa dadkii oo dadka waxa kamid a xitaa ganacsadaha hase yeshe gancsdo isagu markuu yahay qof toos wxu qabsanayao ganacsanay dadksamayn ule daooaaaga gudboonaan dadwaardada arciba kala wada kara dada cadaalad baakala wadi karta dadawaakalawadi karta inqofwlbawaleeyahay lamarsioa dadlgdadku awaanba amidaa aragunaaaa waakusoo gabagabaynaya weydiintaaaaxmedu hay wxi aad xaqu leedahay ku garnaqso anaguna adaga macaamiishaadi baanu nahay weliba dadki marki uu hawshu xanibantay muddada xanibnaa iladaddag aaubadana xanmarahawlina kuguma yara macaamiihii maxaad ugu talagashayban kusoo gabagab aadbbhumda arkatu